kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan halkan waa Rugsan Somali TV waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee aan idin hayno maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Xamza iyo sidoo kale xogayaha guud ee qaramada midowga u qaabilsan Soomaaliya James Swan barnaamijkan inta uu socdo ayaan idinku soo gudbin doonaa madhaba in madaxweyne Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay qayb ka noqon doonaan wada hadallada James Swan uu wado xogay sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa wiil iyo aabihiis oo lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo xiisad halkaasi ka taagan maxay tahay sababta ka dambaysa dilka wiilka iyo aabihiis inta barnaamijka iyaga kooban uu socdo ayaan idinku soo gudbin doonaa sida ay isla howlgaladii u dambeeyay 24 saac la soo dhaafay ka dhacay gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada wixii nagu soo kordhana inta uu socdo ayaan idinku soo dari doonaa hadii eebaha awood leeymo isku soo noqod wanaagsan waa 16 October sanadka 2024 qodobada daawateen oo faahfaahsan ku soo dhawaada haddii aan ku bilaawno James Swan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamza ayaa iyagu waxay wada qaateen kulan albaabada u xiran oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka Swan ayaa la xasuustaa in maalmo ka hor uu Kismaayo kula kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo guud ahaan baqaadacay shirkii madasha wada tashiga qaran ee Muqdisho ka socday kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii guud ahaan xal looga gaari lahaa tabashooyinka maamulada qaar sida Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamza Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dawladda hadda jirta ay diyaar mar walba u tahay sidii loo xalin lahaa tabasho walba oo jirta isla markaana diyaar ay u yihiin in maamulada hadda maqan iyagu miiska wada hadalka la isugu yimaado shalay waxaa la filayay in mar kale dib uu furmo shirka madasha wada tashiga qaran oo la dhameystiro balse waxaa suuragal noqon weysay in shirkaasi la sii anbaqaado maadaama Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Dani ay ka maqnaayeen maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in dhexdhexaadin rasmi ah la dhex dhigo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Dani iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo iyagu saddexdaba isku haysta hanaanka doorashada dalka iyo sida hadda wax u socdaan xasan sheekh waxa uu doonayaa in doorasho qof iyo cod dalkan uu gaarsiiyo halka maamulada kale iyagu ay diidayeen oo ay sheegayaan in ujeedka la rabo aysan ahayn doorasho qof iyo cod balse la doonayo in waqti dheeraysi ay sameystaan James Swan iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Xamza kulankoodii waxaa diiradda lagu saaray sugidda amniga Soomaaliya dagaalka al-shabaab iyo sidoo kale sidii lagu gaari lahaa in dalka doorasho nabad ay ka dhacdo markale isku soo noqod wanaagsan qodobo kale oo xiiso badan ayaa inoo soo socda markaan hadii aanu fiirino wiil iyo aabihii ayaa lagu dilay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud halkaas oo la soo warinayo inay ka taagan tahay xiisad dagaal wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay duleedka magaalada Dhuusamareeb lagu dilay wiil iyo aabihiis kadib markii ay weerareen maleeshiya beeleed hubeysan dilka ayaa ka dhacay deegaan qiyaastii 40 kiiloomitir u jira caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb waxaana loo geystay marxuum Cali Cabdi Shire iyo sidoo kale wiil uu dhalay oo 4 sano jir ah waana arrin murugo iyo naxdin leh marka la eego maadaama wiil 4 sano jir la dilay mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhacdada dilkan uu isaga xogteeda hayo isla markaan uu ka warqabay sida wax u dhaceen waxa uu sheegay in aabaha la dilay uu ahaa reer guura ayna ka baxeen maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilkaasi goobtii waxa ay ku dileen wararka ayaa intaasi ku daraya in xiisad xoogan oo ka dhalatay dilka haatan ay ka taagan tahay aaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galmudug deegaanka ka tirsan gobolka Galgaduud waxa ka taagnaa 24 saac u dhaafay aan qabiil iyo sidoo kale beelo halkaas wada degan inay dagaalamaan iyadoo dhinaca kalena maamulka Galmudug isaga uu wado dadaal ku aadan sidii guud ahaan xal looga gaari lahaa dagaal beeleedyada halkaas ku soo laabtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa iyagu waxay wadaan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka in xal laga gaaro khilaafka taagan iyo sidoo kale sidii loogu qaboojin lahaa dagaalka beelahaasi dhexmaraya markaan hadii aanu fiirino ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo saacadihii la soo dhaafay waxa ay ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Shalambood iyo sidoo kale Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada ayaa waxa howlgalka ay ka sameeyeen aaga dhulka hoodka iyo sidoo kale beeraha oo saraakiil ka tirsan ciidanka dawladda ay sheegeen in halkaasi al-shabaab ay ku sugnaayeen goobihii ay gaareen ciidamada dawladda ayaa la soo warinayaa in hadda ciidamada ay ku sugan yihiin amaankooda iyo wax xaqiijin inta u dhaxaysa Shalambood iyo Janaale ayaa mararka qaar waxaa jiray in al-shabaab halkaasi ay ka geystaan falalid ku amniga taasina waxay keentay sida saraakiishu ay sheegeen
in howlgallo halkaasi laga sameeyo isla markaana ammaanka lagu xaqiijiyo. haddaan u laabano gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug iyana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka iyadoo ciidamaduna dhowr deegaan ay iska hormaad kala kulmeen al-shabaab halkaas oo dagaallo ay ku dhex mareen. saaxiibada caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya iskaashanaya ayaa iyagu howlgalladaasi si wadajir ah u wada waxaana dagaalka foolka barbar soconaya duqeymo dhanka cirka oo saaxiibada caalamka ay wadaan. dhowr deegaan oo shabaab hore ay u maamulayeen ayaa iyagu hadda soo galay gacanta dowladda federaalk Soomaaliya halka kuwa markii hore gacanta ugu jiray dowladana mar kale dib ay uga baxeen. gobolka Hiiraan haddii aanu fiirino isna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidanka maxaabiisleeda sidoo kale kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la doonayo in mar kale la xoojiyo dagaalka lagula jiro al-shabaab. Hiiraan oo iyadu qayb ka ahayd dagaalada al-shabaab lagula jiro ayaa bilihii u dambeeyay dhankooda waxaa ka yimid gaabis dhanka dagaalka balse dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu si toos ah uga socdaa gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug oo halka ugu badan hadda howlgallada ay ka soconayaan duqeymaha sidoo kale dagaalada foolka balse Hiiraan ayaa dagaaladii ka socday istaagay kadib markii maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulkii kala dhawaan isna ismagacaabay Hiiraan State isku dhacyo dhanka siyaasadda u dhexmaray taasina waxay keentay in dib u dhac uu galo dagaalkii al-shabaab lagula jiray balse taliyaha dhulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo gaaray inta u dhaxaysa deegaanada Beledweyne iyo sidoo kale Bulaburde taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta lugta oo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa isagu waxa uu halkaas kulamo kula qaatay horjoogayaasha ciidanka maxaabiisleyda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ay kaga wada hadleen sidii guud ahaanba dagaalka loo sii xoojin lahaa waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan halkaas si toos ah uu kaga bilaawdo dhaqdhaqaaqyada dagaal. wararkan wixii ku soo kordha wararka soo aadan ayaad ku daawan doontaan idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada.